قربان ايده واه عروني ما كلي عيالين كلي عيالين قربان دوري انا ما يرد يوتيوب كافل الدولي مكاس مليون كيبا واحد يروق دمي وان قرت سبسكرايب كيس واه الله يابا واي دتكم مركان ان طالان سو دغبا ما حا لايك ما حا شير ما حا كومنتيا ما غلط هي بالكو كركع واي مين ليلا وحما تشين لو حنسو جينا تشالنجو هي انا ور تسوونا تليفون كل كود هادلاين وان قرت دي وان اسكو ميسنا هي غير كود وحن دوري مركان كو شيغو ان هاد ايغنا انت او دنان لكن لو عيطي هي يحتاج بيدي لو عيطي لما قلت ياتي هي وحين هذه صقرته هي تاني ما تقصالا بافو قصالا بين دوري بوس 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 ما قلت هي ولا يابو الحمانتي صقرن فرفرنا ما عارف فرنا انه يجي دين كمل لكن اليوتيوب كان قرحسن لا والله اه ان الله ملا يا بركه ما وحل لها هي ها حمانتي با انا يا احمد انا لبدا يدا بنو رك ما يودر الدور ولا بتمر لا هرت هي نغا دوبي هي taarad wax laga duudubay hadda ka wada hadal horta tii waxaan duubayno kood ka duubto anaga doon si hoos dhigto tamaya ta ila dir adigii baa kiisaysane nadila kiisayna saaniga ku kiisayn mayo raacta hadda waxaan ka siin doonaa waxaan adiga libaax baa ku fulan laa boqol ka tuqo doonaa libaax ma bisadna mar habe ma waxa doonaysaa in ka la shaqeeyo reeral caahay iyo qolal isku dhufanaya iyo hareeray xun xun iyo waxaan oodana kula raadiyay iga doonaysaa oo waayo maana toomanayn adigu tamaya waan soomanay تبوا يسون تيبيات لو دي بوا حياة هيد تمام والربنا عروي لا ربنا تبى خرب كنا فراي إيه قبها تبتن ها الأرض الغلوة مالو ها حنقول الغلوة صومني تمام كل عيد هدنا تمام حنقول عليه واس صومني ما كله تمامها كبو كبو البيا ها فريا ها أردوا الربنا تبوا نوجا هنا الربنا تهاي الربنا بعد اللي البيا ما كبو تواس صومني ما كله وأنا صومني waayo agaad ka soo mad dad bad qalaysaa sadna leedoon soo mad waa shaqaysanay waa shaqatay waa shaqay ilaahay kaaga dhigi maayay tan dad la cunayo miiska inta la soo dhiga la googooyo oo hadana la ridqo malqaad lagu dhuqa ilaahay kaaga dhigaya arsaaq oo haade imbika waxa aad ku foofaysaa soo dad maaha soo reer dhan ma ila suldaankoodi ila caaqinkoodi ila sheekhoodi ila ciyaalkoodi waa ku dhageysanay waxa la hayd suldaanku dhagala labada kala beenaal la ila ka kala beenaal la ila waxa soo dhan waa been aad ka wada sheegaysaa baad aku qarxo qolada ma kastay waxan daawata aku daawadaan oo adiga la fiyuug halka si aan dhanka kugu dhufto like taa share taa ku raaciyaano subscribe ka kugu daraano million buu gaaray taad doonaysaa sooma taba rabadaan taadi bad million dib u dhigta sa sa rabadaan taadi million baad dib u dhigtay subscribe tii rabadaan tan waa ka wada saartay sheegtiin waa laga la wada noqdayba marka imkada adila hadlaysa ma soomanide yahan horta iska cab meelahaana xaaraan ka doon laba rabadaan taadi bad million dib u dhigtay saa saa rabadaan taadi ha million baad dib u dhigtay subscribe tii rabadaan tan waa ka wada saartay sheegtiin waa laga la wada noqdayba marka imkada adila hadlaysa ma soomanide yahan horta iska cab meelahaana xaaraan ka doon iska horta astaghfirullah tee astaghfirullah kowridi he eeg waa run taay he anigu deeniyo ni horta eeg horta dadku hadaan imi ku wacdu saaro way kala yaacayo eeg khayr keen la sheer gareeyo somayeen dooy sheer gareeyin hadaan ku wadaa lacag uun baan doonaynaa wixii aanu kaga helayno ee inaad khayr kibeen ka badina qarmuun kibeen ka badina wallahi qarmuun kibeen ka badina ee baladigaaga uu weyn imi rabada bisha rabada khayr la soo fadhiisa ma doonaynaa imi inta halkaas aad taagnaa abaaro inaan inaan kan yar horta yow tola demo iris saga malay soo tola adu tola yow waa la qaban lahaa waa reer kayagi ayuu ninkan yari maalin walba jarjaraya hay aqalkoodu waa laangare afkoodu wuu cabwareeyay kaana adeer yar yar naga qabtadeen kaale fagaaysa soo reerkiina ma hadu yahay inaad maxaa adiga ka galayaa challenge baan wada leenay wariyahay walorta farax walorta farahan aad isku fiiq fiiqaysan aniga idin dhaxayay in la hayga gelin baa horta hoos ee ilaada haya farax bal hoos inaanu ka laasan nigaa halkana kaga laasan la dabada aad u la bixiye in aad ninkay naga qabo ya allah ya qaana naga qabo alaykum assalaam waxa ku dhaxmado waxa kalisa waxa diiniya ka halis haye waxa lagu la galay reer haye ayaa lagu la galay waa garta war waxa ma wadnay naga joojin maxaa jira weyn dewaanagi kulahay wareede he ma ma waxa diiniya ka halay tamay ahmed ba kala hadlay waxaan qasaasili ya ahmed ba kala hadlay tahay ahmed uu igala hadlay wii wacdi he waxaan ugu lahaa mar hadda youtuber tahay ha wax wanaagsan sheeg ilaahayna wax wanaagsan ha ku qoreen naxam ma garatay ha erayga waan ka ibsaday ma garatay ninka ma isagoo fagaayso iyo hurgufayso iyo maydhayso ayuu say koodiin oo dad gali anaga ya anana naga qaba ku wiina waay abalanta abalanta la faayaga halno inda tiru ya
wixii loo sheego sida xumaanta ba kaaga qaateen wanaagina way qaadan lahayd ee xumaantii wanaagina idin kala dheereysiino wanaagina waynu gaabinay xumaantiina waynu dheereynay marka hadaba xumaanta inteen soo gaabino aynu wanaaga dhaafino ka dheereysiino waayahay inaad horta arkay kan kula qaad qoladiina youtubeerada sheegtaan ee umada uu soo fadhiyey meesha in anagu marka qaar baan marka sidaa u eegay ilaada waar miyaa miyu ilaahayna iloobi allah marka saal kiiska u qoran markiiba isoo hor yimaada marka walaal wax dambi baa baa waxaan waxaan sameeyno ma taqaan ama naftayadan ku raali gelin ama dad baan ku raali gelin waan gartay waxaan naga maqan inaan ilaahayga raali gelin waan ilaahay raali gelin waxaan leeyahay youtuber saaxiib ayaa youtuber يوتيوبر وصاحب عيال توكر ولا عيال ها سيدا ولكن احمد نو شيخ نعنع ده اينو الهي ريال قلنا ضل مسلمنا بينو نهاية ها اينو ايك وحلي اري باشرا ها عان نقو ايال هذا برعان حق دبكا كالي ونع نقو نع وي سيدا نعانو ريال دي من نع نع دي الله كالي ولا عيال نع دي سيدا يلو وسيدا على نع دي ايك عان نع لقم نع تربون نقول يا حق كلام كان ميدي ها نع تربات نقول او نع تر ما قلتي نع دي بو تريا ايو تريا دي وترين ترمين يا وار هذا حق الهي عان كنقضه وخيرك عان كنقضه oo wanaag aan ku noqdo ari inta soo fadhiisata bad ayaa qof ay waxa la wax dambi u leeyahay jirin ayaa ku guraysaa saas uu yiri saas la yiri sanaa la yiri sanaa tiri sanaa markaas uu mid kale laayto soo qaato hoostii la soo dhigaya markaas isagu tay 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 la soo farta ku fiiqay war wax xumaan xumaan la sii tusaaray oo xumaan xumaan kale la sii dhilac dhigay war waxa la daaqadeed xumaanta u sameeyseen waxa la daaqadaa anaga dadka faydaxad soo helo ayaa hoos ka dhigay ayaan nana walaalayaal si dadka oo dhan wada arkaan u sheer garee sheer garee ninkaas meel fog geeyay meel fog geeyay bismillaahir rahmaan kii sameeyay waxa ka dambi badan kafaafiyay meel fog geeyay meel fog geeyay marka isna cadaabu isku fogeeyay marka hadaba bisha rabadaan bal hadaad bilihii kala xishay weydeen bal bisha rabadaan uu dhiyo xishay awl hore afla duul baa loon jiray youtube-kayga waaban bedelay baa duul kala gaaray khayr la duul ka dhigay ma gartay waxaan ku bilayaa yaa khayr la duul ka dhigay khayr la duul bay khayr khayr la ii dhibqaa oka khayr la khayr la duul laga dilo ku soo dhawaada youtube kana khayr la duul oo idin ka soo jeedin doona halkan wacdiga diiniga ka islaamiga ah hadalka wanaagsan hadalka khayr kale iscaaylka samafalka walaalinta wada jirka kalgacalka wada socodka xariista isu tanaasusha marka dhulka isaga naxariisataan ayaa ilaahayna samadayda ka naxariisanaya walaalayaal qof kasto muslima oo rabadaan ay u bilatayo yey ka tagin khayrkeeda ogow asoon tasoon oo sadaqada bixi ha oo ilaahay dambi dhaaf weydiiso oo laytan khadarka saaynu helay taajudkiisa laa tulay shan sugu nimaad warkay gacad warni ma yoosaa youtube kaaga anuu like tiya share tiya feed kiya waxa uu dhamaa aniga ii share galay aniga ii share galay inta khayr ka soo da soo da milyan baa igu xulan milyan kuma xagaagay maraya sax wey hoog aan laga daaniyo khayr allah ku siiyo waan ilaalla allah ka baraday